aqoonyahan farxiya oo ka mid ah gabdhaha wax ku soo bartay dalka dibadiisa ayaa ku soo bandhigtay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga cilmi-baaris ay sheegtay in ay ku sameysay dayaxa iyo waliba xidigaha waxaana kulanka ka soo qayb galay aqoonyahanno arday ganacsato ugu horeyn waxa kulanka hadlay qaar ka mid ah ka soo qayb galayaashii kulankan waxayna kaga mahadceliyeen soo bandhigista cilmi-baarista waxayna ku dhiirigeliyeen sii wadista barnaamijyadan oo kale oo faa'iido u ah dhalinyarada ardayda ah ee wax ka barata magaalada Istanbul ee guud ahaan waddanka Turkiga. Koowaad waxaan leeyahay gabadha Soomaaliyeed ee aqoonyahanada ee mutacaawinkan oo soo bandhigaysa aqoonteeda in maaragtay wax wanaagsan ay samaysay kuy mahadsan tahay waan runtii ku soo weynaynaa waan ku faraxsannahay inay maaragtay runtii maanta halkan Istanbul ay aqoonteeda noogu soo bandhigto runtii si anaguna waajib waxaa naga saaran yahay inaan ku dhiirigelino oo kulan istaagno oo aan runtii markaas ka laaban karno aan qabanno intii soo cajiibay aad iyo aad ayaan runtii idin ku mahadcelinayaa arday ka mid ah ardayda waddanka Turkiga qaasan Istanbul wax ka barto jaamacadda Istanbul kadib kuriyada xilkacnimiga maanta aad oo faraxsanahay walaashan farxiyo inay magaalada Turkiga ugu soo booqato dabtii soomaali ahaan baxdigan cilmi-baaristan ee walaashan samaysay wax weyn ayuu nagu dhigan yahay qasatan dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu noqonaysaa waddo qof walba inuu ku dhiirado inuu sameeyo cilmi-baaris dhankan oo kale anagana waxaa rajaynaynaa kacatiftaxaan inaan ardayda la shaar garayn doono kuwa u suurgeli waasa inay ku soo qabgalaan aan gaarsiin doono mid kale xigto barnaamijka cilmi-baarista dabcan horey u ordanay qolyo fara badan oo kala doono sameeyey laakiin waxaan oran karaa waa markii ugu horreysay aan arko qof Soomaaliyeed oo sameynaya ka soo qayb galo waxaan ku faraxsanahay inaan tahay qof dumar waxaan leeyahay dan aan ka qof marwa Soomaaliyeed oo dadka waashan ama hooyada ku jirto message ma sii say arumuna soo ma ka fiir ta in dadka ku jirta dadka ala afrikaanka wax aynan badanaa horey isugu gelin ala ana ku dhigtay oo fogaan qabeynayna oo ku soo dhaweynayna sanaa kadib dabcan aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijka maanta ka soo qayb galno barnaamijkan oo walaashan aga hadlaysay cilmiga ku saabsan cilmiyeenka hadii uu ahaan lahaa dayax hadii uu ahaan lahaa maaragtay xidiba markii laga hadlo researchiga iyo cilmiga ku saabsan baxdiga adduunka aad ay maaragtay ay waqti iyo lacag iyo budget ugu bixiyaan yani jaamacado waxaa jiro oo research universities oo loogu talagalay fulista in research la sameeyo waa taasoo ay sii jirto ummadda Soomaaliyeed waxaa aad ugu yar barashada cilmiga falaga ama cilmiyeenka marka walaahi dabcan farxad weyn bay noo tahay gabar Soomaaliyeed oo macalimada oo aqoonyahana oo dadaal inta kale ay muujinaysa oo maaragtay soo bandhigaysa faa'iidada uu leeyahay cilmiga tusaale ahaan hadii la soo qaato ka dayaxa yani wax kastu ilaahay abuuray wuxuu abuuray xikmad iyo faa'iido bini'aadamku ku jira dayaxa oo kale hadda waxyaaba fara badan laga faa'iidaa waxyaaba fara badan buu dadka ka faa'iidaa hadday ahaan lahayd cimilada oo kale isbedelkooda iyo maaragtay inay cimiladu wanaagsan cimilada isbedelkooda wax walba ku jira waxaa ku jira wax walba dhulka ka soo baxa wuxuu u baahan yahay cimiladaas kulaylka kale waxaad ogtihiin qudaarta qaar oo kulaylka kusoo baxda qudaarta qaar maaragtay kusoo baxda dawga ama ay caawiso jawiga noocaas oo kale marka mar walba dayaxa wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan marka faa'iidooyinkaas iyo cilmigaasi aqoontaas in loo soo muujiyo dadka Soomaaliyeed ardayda oo dhiin dhalinyaradoodii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa walaashan musharax madaxweyne daahir maxamuud geelle waa rugcadaas siyaasadeed oo 25kii sano ee u dambeysay ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya wuxuu shaqada dawladda ka soo bilaabay agaasimo waaxid wuxuu soo noqday xildhibaan la taliye madaxweyne safiir iyo wasiir wuxuu u hanqaltaagayaa meel marinta arimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada nabadaynta dalka dib u heshiisiinta hagaajinta xiriirka caalamiga ah kamir dhalinta wadahadalada Soomaaliland
لما يستيرك الدستور كي يهرقلين تدور شقف إيا عودة وحال كوني قوة تايدا مايا تايدا مايا تايدا ها kulanka waxa soo xortay aqoonyahan farxiya waxa ina ugu baaqday ardayda wax ka barata dalkan Turkiga in ay badiyaan barashada cilmigan oo kale oo faa'iido u ah dhalinyarada wax ka barata dalkani waxaan rabaa hortoore si mahad ila ugu dhaliyo mashala ee imaten ki aad baa farxsanahay because dad cilmi leh oo raba inay ka faa'iideystaan anna aan ka faa'iideysto ameesha isugu yimid oo waalid iyo walaalba marka hadalku waxa idinka bilaabayaa ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jirto in uu suubiyey alqamar xidig ah xidigaasna ay scientistiga adduunka ay raadinayaan waxaa jirta leeyihiin laba xidigood oo isku dhacay laakiin cadeedoodu weli ma hayaan waxay leeyihiin usoo dhacay qaar qaar waxay leeyihiin majro qaar waxay leeyihiin marba sheeko cusbay keenaan marka isagii diinteenni haddaan diinteenna annaga isku mashquulin lahayn siduu ilaahay subxaana wa tacaala halhal noogu dhigay qur-aanka uu ilaahay noogu fasiray isuu wax kasta u suubiyey inaan maanta heerka sare ee scientistiga ama cirka ay gaareen aan gaarin lahayn bas wax kasta aan fiiriye oo ku saabsan xidiga waa scientistiga maanta waxay nagaga hormareen ee koobi ka suubiyeen diinteena islaamka marka cadeen maanta waxaa ah in ilaahay uuna jecelyaha dad uu jecelyaha maay uuna siiyey saan carruurteennana ugu faa'iideenno uu ii tusiyeyna aan rabona idinkana inaad iila aragtaan oo isaxdaan in diinta ay see u dhibiga ilaahaynu noogu dhigay uu yahay marka cilmiga wiilashanahaana waa kuwana oo maanta iga faa'iideysan lahaa anna aan ka faa'iideysan lahaa gabdhaheenna insha allah inaan maanta iyagan u faa'iideeyo waxaan arkana ay iyaga indhahooda ku arkaan ilaahay subxaana wa tacaala nasuu noogu dhigdhigay iyagana ay hadda ka bacdi qur-aanka intay u furaan ay u xafidaan ilaahay hadaladiisa wax kastana ay ka hormariyaan diinta islaamka iyo kitaabka qur-aanka because wax kasta hadday rabaan inay u hagaagto waa in ay bartaan diinta islaamka because diinta islaamka waa cilmiga ilaahay soo dejiyey ninkii raba inuu ka faa'iideysto oo dakhtar noqdo scientisti noqdo noloshiisa iyo waddankiisa iyo dadkiisa u faa'iideeyo faris waa inuu ka bilaabaa qur-aanka ninkaan qur-aanka baranin ama aan fiirinin ha iska ilowo inuu wax barto marka waxaa idinku soo dhoweynayaa at-taariq idinkana waa taqaaniin dadkaan aqoonina waxaan leeyahay akriya kitaabka alle ka faa'iideysta wadaadada maxaala iskoolarka diinteena islaamka waxa weeyaan diinta aan ku gaari karno qof kasta oo scientisti ah cilmiga adduunka ay ku hormareenna waa na hor yaallaa marka say bigtaradaana u jeedaanna waxa weeyaan bigtaro aan la yaabay aniga xitaa haddaan baarayna wixii waxay igula ekaadeen similarity scientistiga cirka intay aadaan sawiro kasoo sawiraan ay noo keenaan ama aan ka fiirsano internetyada ama iskuulaadka caruurta ku bartaan bal aniga waxaan isiri bal dadkana ha kula eegaan maybe indhahaga inay qaldan yihiin diinteenni aan u noqday inaan baaro suu ilaahay wax kasta u suubiyey dad badan dhalinyaro badan dad waaweyn baan weydiiyey waxaan idhi ilaahay si wax u suubiyey dana aqoonina jir dad yaqaano iyo cilmi badiyaa jiro marka ilaahay wuxuu suubiyey cadceeda oo ku jirto kulul Bashir Cabdiqaadir TV ga Shabeelle dalka Turkiga shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus
xirmada cusub ee 25 waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha